On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. I know you don't like me, you wanna fight me. You don't want no problems at your party, don't. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxaa la yiraahdaa Cabdilatiif, hadaba sheekadeeda sida tan ay u dhacaysa. Aniga ma jecli police. Police marka waxaa la yiraahdaa college marka dhiganeysid caru waxaa jirto subax waxa soo qaadato ka qaadanayo aan cuntadaada ka dafaayo. Anigana waxaan ku fiicnaa basketball. Marka kuwaasa ku badnaa iskuulkan dhigan jiray, inkastoo aan ahaa wiil xishood badan. Ilaa amarkiis anigoo meesha marmaraya waxaa maqlay wiilkan. Wiilkan marka waxaa la yiraahdaa Cali Timi Guduud. Wuxuu yiri niyo ani caruurta saa u gumaysta xataa wejiga u dhexgeliya musqusha. Haa, waraaqoonii ma laho. Asagoo meesha maraya gab garabku igu dhuftay. Haa, wariyaa waddadaada ma eegatid Cabdilatiif, mise dhagaha rabtaa inaad ka qaraaco? Waxay timaa dhuxusha leh. Macalimada marka waxna baraysay. Wariyaada maandhoocayaasha tiin cunay, maanta maadada waxaa waa xisaab. What is the circumference of this circle? Kuwaana aniga dhinacaana u jeesta marka waxaa arkay kii timaad guduud ka lahaa oo dood uf wax ku soo tuuray. Gabadhaana iska ooynay wax ma sheegayso. Marka maalintaas waxaa laheen wax la yiraahda PE ee caruurta ciyaara, anigana ma aadin. Laakiin aabbey macaana igu dhiirageliyey, wuxuu yiri aad meeshaas. Anigana aabbey sharaf dhaco ma soo horseedi karo, bis ninkaanaaba iga horeeyaba qatarowa iska dhigaa kan. Haa, Cali Timi Guduud anigana meel dheer aan ka soo tuuray basketball oo waa la isabciyay xataa Qatar. Ninkaana hanaaq ma dhaahdaa inuu iduluuba rababo. Anigana meeshaan ku dheelaya basketball cabaar kadib waxaaba laygu soo tuurabo. Aniga markaa soo jeez kuwaana qoqoslaya arkay, ilaan ninkaana oo banooniga igu soo tuurabo, bis anigana intaa hanaaq warmaandhooci ku dhalacuna madaxa kaga dhuftay. Bis meesha dagaala ka abuurmay, macalinka wuxuu yiri isdaji isdaji, aniga xalinaa arintan. Wiilkaana wuxuu yiri ballan waxaa igu eh inaan si xun kuu dilo Cabdilatiifo. Wariyaa adoo saas u qalalanaana isku kii taageysaa sooma? War waxaad samayn kartid malaha, arka waxaa igu samays. Habeenkaas marka xaafadan soo aaday aabbayaa la sheekaysanaa. Ilaan meesha markaa furay lookarka ah wax ku rita caano shuruq ah laygu soo shubay. Yab, markaasaa dharkii dhan uu iga haleeyey, kuwaana way qoslayeen. Ilaan waxaa ka dambeeyey wuxuuba ahaaba Cali Timi Guduud. Oo wariya, ka waran bal caanaha, niyo ciyaal maamo maa noqota caana ma cabtaa biryaan? Haddaba ninkaas halkaas iguma deynin. Boorsadeyda wuxuu ku qoray stupid loser kick me, waxaasoo dhan qofkii arkana uu qoslaa. War ninkan doqonsanaa maxaa boorsada wax ugu dhadhagan. Anigana waxaan go'aansaday ninkan inaan ka aarsado. Anigana ilaa amarkiis maalintii dambe meel suuliyaan soo galay, kadib anigoo iska socdo kiyaaba iqabtaw uraa kaale mandhoci ku dhalacune Qatar ma isku moodo feer u igala daa. War dile baastarkan ilaa uu ka dhimanayo, war asxaabay ma iska kiidaysaan dhiigga iga daata haddaa aragtid. Ha u malaynay fooste biyo lagu shubo kale, saaxiib ka qalay waxaan yuu kugu dhiman. Ilaa amarkiis kii waardiyaha ahaana maqlay qayladeena, bis wuu noo imaada, wariyaa maxaa samaynaysiin? Anigoo dhiig iga daatay, kuwaana way ordeen. Islamarkaas marka waxaa laygu wacay ambulans, ilaa maadiisna waa badbaaday. Haddaba kii xumaa iskuulka waa laga bixiyey, macnaha expel lagu qabtay meel u aadana kala sheeg. Ilaa maantadan maana arkin, waana qiso xanuun badan oo dhacday. Holac Somali TV 10K wax yaraa nooga dhiman. Sheekadan waxay dhacday 2 sano ka hor. Anigana waxaan ka shaqayn jiray meel hoteel ah. Taleefankayga iska isticmaalaa habeenkaas. Hoteelkan wuxuu leeyahay hool weyn oo xafladaha iyo aroosyada lagu qabto. Saa u kiraysatid hoolka waa inaa agteeda imaadaa, aan qiimaha ku sheegaa.
هبين كاسن حفلة دا جرتي دد بضانا مش كوبا شالاي عاشق ورده لبا مقربوه روحي لفوه وبادعه وانت عمده اي مرتيه سويرا حتى لسكا قاذي كالا أرقا أركي دنبقى فاي ماذي أنيغان نحذين وركان يوها من روعان نينكان أدبو ديرا سيدوك لقرم لهين تميسان قدال وكحرنا تمت أديرو قبي ها دركي سنة وسقط سود وحرنا محاكا قال أوتومبر عن الدقن كبي سنة سبورتي أها اندي قال اندي سنة قدود ما دهذا ها ورياه ماشي عم حاوي ماذا حفلة دينا كقيب قالو ريا ميقو ديليس عم كادبا ها كسو علي بالمحادة هذا ورياه حفلة داوي ماذا انا كقيب قالو رواوا على طورا ماشي عم شقال ما كتا هذي ماي وحانها أردي رمالان تانيو هذي أفوينا بطاي ما قصنا جرتا او شاني طبان ماي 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 لحي طبان سنة جرا كانيو بينا لهم وها را رونتا كهدا ليا هديك البوليس انكو قوعي ورهي دقوف لحي طبان سنة جرا ومي اي كيدي رونتا ما كهدا شيد افرتا سنة جرتاي ورا دروغة ما سو استمعاش اذي ووكاش كيي ساحيو ها مركاسو يري ورهي دقيسو اندي سنة بنانكو وصو ساري عاو حارتا اناكو قوعشي ميا ووهانا قميسكو يقراع حويري ديلا سمي سنينا من ديا جابك كوة تاكودي هدا اللحي طبان سنجيرو يرون نقطو فرطانا اسكتشرا هدا بين نقطانا انكوينا اذان فرطا كاتشرا وسقيو انيغان واعب سدي ننكان نوسيب حاي الانتي دنبا ما ملاو تيغا وحول باو شيغا ننكا ساسو يري وحيو بذار توين محاسمينا مردن بهدو اما ذو الدعوينينا أنيغان حلي دنبا الشقادة كسو بحاي واسكدة لنا وحابا أركاو بشقاد غاريغ مرايد كودح جرتوا سو بحي أديل إس أديل بلانتين واسيدي أيا كو قرنيت وانحا بشقاد وحاو كو جرتوا فرقو آن ها مركاسا إسيري فرطان تيسي مو أهم بطان وي عادة هاي فرانتيان كو جرتيسي وي مدويد أنيغ إلا ماانتا دا وحاي سوي ديا نينكاس حفلد محور ربينو رقايب قلو وانا قصه حنان بضان ودع ذي لايك السارة هذا وما تسنتين Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always